madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudahaanba haweenaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama dunida maanta laga xusayo 8da bisha Maarish oo adduunweynaha oo dhan laga xuso maalin loogu dabaaldego guulaha iyo horumarka ay gaadheen haweenka dunida ku dhaqan isla markaana lagaga hadlo caqabadaha haweenkan horyaala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo khudbad sanadeed ka jeedinaya labada gole qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada ayaa haweenka Soomaaliland hambalyo u diray waa maalintii haweenka adduunka oo dhan ay lahaayeen ee ay u dabaal degaan haweenka Soomaaliland iyo haweenka adduunka oo hambalyeeyay waa maalintii 8 Maarso waxaan u rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay halgamayaan ee diinta Islaamku u ogoshahay dhammaantoodba inay gaari doonaan geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay dhalinyaro waxbarasho ku hawlan oo dab ku qabsaday dugsi wax lagu barto oo ku yaala caasimadda Hargeysa isagoo alle uga baryay inuu caafimaad taama siiyo dhaawacyada fudud ee dhalinyarada waxbaranaysay ka soo gaadhay dabkii ka holcay meeshii ay wax ku baranayeen halkan waxaan uga ducaynaynaa maanta shalay magaalada Shilba ka dhacay aqal ayaa gubtay guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadihii aad iyo aad baa nagu nasiib badan ilaahay badbaadiyay ciidamada dadabiska oo waa gurmadeeyay booliisku caruurtaasi guri fooq ay ku jirtay waa la wada socotaan sida wax u dhaceen ilaaha aad iyo aad u sahlay caruurtii wada nool yihiin wixii gaaray waa dhaawac oo aan weliba badankoodu in yar mooyaa ay dhaawac fuu yahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhaawacana inuu caafimaad degdega siiyo aad iyo aad caruurta ugu ducaynaynaa ilaahay caafimaad siiyo ilaahay baan ugu mahadnaqdaa inay noo soo wada badbaadeen waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa.